waxaan ka umar xildhibaano saaxiibaday oo ayagu mowshinka waday oo aniga inta ii keenay boqolkiiba boqol aa mushaarka la kordhinaayo saxiix oo aniga aan ka diido oo aan ku idhi warniyow xilli wax la korsado lama joogo bishii diseembar sanadkii hore oo dadkii daadadkii dayrka dhex fadhiyaan inay maanta leeyihin shacabkaan u damqanayna sharciyadda oo ay canshuurtu haysato horta hore sal sharciyay ku fadhidaa dalkeennuna ma jiraayo haddaan canshuurta la qaadin dowladnimadiisuna ma jirayso markaad mushaharka dheeri boqolkiiba boqol hala kordhiyo maxaad ugu damqaweysa uga dhimo weysa ma ogeen miyaa sharabnaa waalneed oo maanta tiyoobaad canshuurtu soo ma ogeen inay aadayso muwaadinka aad adigu matasho salaan kadib aniga waxaan rabaa inaan doodayda aan saaro laba qodob waa midda koowaadee inaan ka bilaabo canshuurta iyo midda labaad oo ah caqabadaha ay ganacsatadu sheeganayaan marka laga hadlayo canshuurta aniga waxaan ka mid ah guddigii maaliyadda ee kooshin yiri hadda hala kala diraya horta guddiga maaliyadda wasaaradda maaliyadda oo xisaabiya hay-ado dhowr oo xisaabiya wasaaraddu ka mid tahay maaliyadda annaga hadda anigu waxaan aaminsanaa doodayda markaan dhammeeyana aad ka fahmi doontaa in wasaaradda maaliyaddu shiddadu aysan jirin ee si guud shiddo u haysataa ganacsatada oo xukuumaddu inay ka qancigal rabo loo baahanyay canshuurta markii laga hadlayo meeshan waxaa aada loogu celceliyey canshuurta sharciyadeeda aada loo duray canshuurta la qaadayo ee 5% ama danabaysan waa canshuur sharcigu ogol yahay wey sharcina haysata sharciga 1984 January soo baxay ayaa 5% sheegay isaga waa sharci gabow ah ha la abdeed gareeyo waxaa laga bedelo waa dood meesha ku jirta laakiin canshuurta waa canshuur sal sharciga haysata ko labo 5% waaye waxaan arkay dad meeshaan dhahaya shilin soomaaliya ee 5% markii lasoo saaray dollar waaye hadda sidaas oo kale war waxa la canshuurayo waa valuega shayga qiimaha shayga ku fadhiyo wey haddaad tiraahdid qalinkan $100 wey 5% kaa rabaa dowladdu ku tiraa $5 diibaysaa haddaad tiraahdo $100 waayo shilin soomaaliyana 5 shilin ay kaa rabtaa macni it is all about the value waxa la canshuurayo harag haddaad wax ku kala gadataan harag 5% waa ku dhaca qiimaha u go-aya horta waa qodob waxaa kaloo meeshaan laga dhawaajiyey canshuurta 1984 categoriska ay tilmaamayso oo ah in jumlada la canshuuro warshadaha waxaa kasoo maaratay soo baxa la canshuuro iyo hoteelada la jiifanaya in la canshuuro iyo alaabaha soo daga faadka marka la qaaday laakiin sida uu tilmaamay horta waxaan u baahannaha xilmaamow markaa meeshaan ka hadlayn inaan sharci ku hadlay haddii kale waxaan noqonaynaa dad fadhi ku diri joog wax aan ka duwanaanayna ma jirto waa kow sharciga maaraynta maaliyadda qodobka 18aad ee 2019 soo baxay December baa tilmaamayaa in wasiirka maaliyaddu uu ku samayn karo canshuuraha isbeddelka sameeyey within sharciga in uu baaxaddooda ballaarin karo iyadoo qodobkaasi laga duulayaa waxa weeyaan qoondadii miisaaniyadda ee hadda la ansixiyey 2024 January December ayuu cutubka 4aad haddaad fiirsaan baa waxaa lagu sameeyey ballaarin qoondada miisaaniyadda baaxaddeedaa la ballaariyey 4 kategorimi aheed waa la badiyey waxaa lagu soo daray dhammaan kategoriska hadda ertaan jira b f m logana awood u siinaya sharciyadda oo ay canshuurtu haysato horta hore sal sharciyay ku fadhidaa dalkeennuna ma jiraayo haddaan canshuurta la qaadin dowladnimadiisuna ma jirayso aniga ganacsatada waan arkay waana la fadhiistay cudurka ay qabaan canshuurta maaha ee waxaan rabnaa inaan aadno cudurka ay qabaan macni waana usoo socdaa hadda marka laga hadlaayo sharciyadda waa la soo bixi kartaan miisaaniyadda dowladda markii hadda mushaarka lagu kordhinayay guddiga maaliyadda waxaan ka umar xildhibaano saaxiibaday oo ayagu mowshinka waday
oo aniga inta ii keenay boqolkiiba boqol a mushaarka la kordhinaayo saxiix oo aniga aan ka diido oo aan ku idhi warniyow xilli wax la korsado lama joogo bishii diseembar sanadkii hore oo dadkii daadadkii beyrta dhex fadhiyaan inay maanta leeyihiin shacabkaan u damqanaynaa ha war shacabka haddaa u damqanayso markaa mushaarka dhehe boqolkiiba boqol ha la kordhiyo maxaad ugu damqan weysa uga dhimi weysa ma ogeen miyaa shalabnaa waalneed oo maanta tiyoobaad canshuurtu soo ma ogeen inay aadayso muwaadinka aad adigu matasho mase biiciyaa jeebkiisa laga sugaayo inuu ku soo daro waa kow hadda waxa laga hadlayo waxa weeye ganacsatadu ay ka cabanayso waxaa jira ilaa iyo 8 canshuurood oo laga qaado oo qasnada dowladda ee midaysan sidaa tilmaamayo